Hoyo, adi aadu dhibaataysan baan ahay. Waa murugo 3 sano jirsatay oo aanay had iyo habeen ka ledin hooyadani. Saynab Aadan Jaamac waa hooyo ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaa sanad ka hor ka tahriibay wiil ay dhashay oo lagu magacaabo Xamse Jaamac Yuusuf, kaasoo markii dambe loo sheegay inuu ku dhintay doon la dhacday dhalinyaro tahriibayaala. Waxaana hooyadan iyo qoyskeeduba ay ku qanceen warka geerida ee ka soo gaadhay wiilkoodii, iyagoo u sameeyay ducada qofka geeriyooday. Hase yeeshee, hadda waxay si kadis u arkeen wiilkooda ka soo muuqday sawir laga qaaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga sii daayay xabsiyo ku yaala dalka Zambia. Inanaan dhalay oo tahriibay 2019 bishii 9-aad, inankaas oo intii horena aan aad iyo aad ugu dhib mutay oo ilaa agaga arkaa Liibiya magafayaal fara badani ay kolba qabsanayeen, kolba lacag laysoo weydiinayay. Aan ku dhibtooday $30,000 hanti gaadhaysa ay igaga baxday. Kabacdi maalintii ugu dambeysay laygu yidhi waxuu raacayaa dooni, ee isaguna afkiisa igula soo hadlay ee uu yidhi doonidaasaan u ya raacayaa maanta oo ay bishu tahay 2022-ka ayaan ku qoranahay doonidii baxaysay. Sidaa ooyay igu soo ducee ee aan sidaa aan ku kala anba baxnay ayaa haddana warkii warkaa xigay uu noqday. Doonidii way dhacday, hadday dhacdayna inankaygu wax caddayn ah oo buruuf ah ma aan arag, ama meydkii oo lasoo sawiray ma arag, ama qof xay ahoo yidhi anigaa dul taagnaa maan arag. Ku tira ku tireen ayuun ayaa isoo gaadhay. Ka bacdi dee waan samray oo waan iska sugay oo markii aan muddo sugayay aan waayay sidii kaga quustay. Dee geeri un baan u qoodday, geeri ayaan u qoodday. Sidaasaan ku ahmay, waan hawshiisii ku qabtay kuna samray Ilaahayna aan dee naxariis uun aan u weydiinay. Kabacdi muddo iminka dhow oo ilaa 25-kii bishii Abriil ayaa haddana Facebook-yada aan ku arkay sawir uu rag kale uu ka mid yahay rag kalena la xidhan yihiin oo la joogaan goob ay ku wada sugan yihiin. Inanka aan u maleeyay inankaygii waa nin gubtay oo waa nin diifaysan oo waa nin aan sawirkii hore iyo muuqaalkii hore u lahaa dee ay isbedeleen. Markaa inankaas waan u maleeyay 100%, aniga oo hooyadiisa waan u maleeyay. Markaa waxaan muslimiinta iyo warbaahinta meel kastaba ha joogaane, warbaahinta caalamka iyo ka dalkaygaba, waxaan ka codsanayaa inankaa hadduu kaygii yahayna sheelka waa aragteen sawirada wixii arkay, waa ninka taagan. Inta kalena rag way fadhiyaan, waa ninka taagan. Ninkaa in awoodda la ii saaro oo hadduu kaygii yahayna la ii soo caddeeyo, haddaanu ahayna la iga caddeeyo ayaan codsanayaa. Jiinkadan hadda aad arkaysaan waa halkuu ku yaala guriga ay hadda degan tahay hooyadeed. Markii hore waxa uu ku yaalay jaga iska lahayd, balse dhammaan dhulkii ay iska lahayd ee jagooyinkaha weybiisay si ay u badbaadiso wiilkeeda, ugana badbaadiso meelaha kala duwan ee lagu ganaaxayo qofku markuu tahriiba yahay. Isra Jaamac Yuusuf waa inaan la dhalatay wiilkan ay qoyskoodu baadi goobayaan, waxay ka warramaysaa hadalkii ugu dambeeyey ay isidhaahdeen walaalkeed markiis ugu wardambaysay. Waxa weeye wuxuu yidhi waxaan maalinta Khamiis ba ahayd uu baxay doontaasaan raacaya Liibiya ka baxay doontaasaan raacaya wakaasasaan nabadgelyo habuu yidhi walaal waan tegaya maalintaasaan ugu dambeysay hadalkiisii. Xiriiro dambena ma jirin, cid noo caddaysay inuu xidhan iyo inuu dhintay midna ma jirin. Wuu dhintay doontaas way gadoontay, inankaas wuu dhintay, laba inanoo Soomaalilandba doontaa ka dhacay way dhinteen mooyaane. Cid kaloo noo soo caddaysay meydkiisii iyo noloshiisii toona ma jirto. Adduunu maanta uma baahnin
waayo soddon kun oo dollar baa naga baxay. Soddonka kun oo dollar waxaa nagaga qaalisan aragtidiisa in nala soo cadeeyo oonu aragno inuu inakayagi yahay iyo inaanu ku samirno inuu dhintay oo naloo xaqiijiyo inuu inankaasi dhintay. Taasa maanta ariga aduun walba igaga qaalisan. Marka aduun ma rabne hanaloo soo cadeeyo ciddii faragelin karta hadday hay'ad tahay, hadday ummad islaameed tahay, intaba hanaloo soo cadeeyo wiilka. Inkastoo murugada haysata hooyadan iyo qoyskeeduba ay tahay mid dhaawac u geysatay qalbiyadooda, haddana weli waxay qabaan rajo ah inay mar uu nolol ku arkayaan wiilkooda. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.